meedka laba ruux oo rag ah ayaa la soo gaarsiiyey subaxnimadii hore saaka cisbitaalka guud ee magaalada laasxaanood sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta cisbitaalka magaalada laasxaanood. mid ka mid ah meedkaasi ayaa la xaqiijiyey inuu isku dhex daldalay mid ka mid ah xaafadaha magaalada laasxaanood habeennimadii xalay, halka meedka kalena laga helay toga durdurka ee dhanka koonfureed ee magaalada laasxaanood. cawil maxamed daroor oo ka mid ah howlwadeennada cisbitaalka guud ee magaalada laasxaanood oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in meedkaasi ay weli yaalaan cisbitaalka guud ee magaalada laasxaanood islamarkaana aan weli la aasin. waxaa saaka la keenay cisbitaalka gobolka sool sool regional hospital meedka laba qof oo rag ah, labadaba waxaa laga soo qaaday magaalada gudaheeda kulley meelaan ka fogeyn, meeshan magaalada looga soo dhaamiyay mid laga soo qaaday ee durdurka la yihaahdo, midna magaalada dhexdeeda kulley. labadaba meedkood hadda wuxuu yaallaa qaybta meydka kulley. wixii xaqiijinaya baadhitaana iyo howlaheeda waxay u taalaa maamulka iyo qolyaha ammaanka ay khusayso. annaga waxaan caddaynanay labada qof meydkooda ragga ah la keenay, aanu sidaas ku siinano qolyaha saxaafadda saaka kulankana la yeeshay. dhinaca kale waxaa socda baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka sool, kuwaasoo lagu baadhaya sababta keentay dhacdooyinkii ka dhacay saaka magaalada laasxaanood iyo xarunta gobolka sool.